labadeeda gacmood waxay tilmaamayaan halkan waxaan uga jeedaa calanka Germany waad u jeediin markabka dhanku ku socdo ayuu ku xiran yahay sax dhankan kale waxaa idinka muuqda meeshii markabka uu ka yimid waaye oo Denmark Denmark waaye marka laami guurayaan u bixiyay aniga bahalkan si wanaagsan laami guurayo sababtoo ah sidii aan highway usoo saarnay aan ugu soo socnay Denmark waxaan soo galnay markabkan oo waddo camal aan usoo galnay oo macnihii adigoo gaarigiina wata teamka Southern Media Corporation sidii ahaa teamkii ayagoo gaarigii macnihii Sweden markaan soo baxdeen ka soo baxnay anagoo gaarigii saaran ayaan soo galnay gaariga furaha kaliya ka soo qaadateen furaha kaliya ka soo qaadanay adduunka markaas uu maraya hoos ayuu ku jiraa gaariga gaariga haye laamigii soconayay ayuu hoos uga jiraa taasi waa Denmark okay waxaan marka halkan idinka muuqda sida hadda aan idin sheegay calanka Germany 5 minutes ayay noo jirtaa laamiga kale meesha uu ka soo gelayo markabka aan ku xiran doono aad iyo aad marka waxaan tabi lahaa intaas inaan uga faa'iidaysto ina lakadaayo kala qaybsanaanta kala qaybsanaanta iyo kala qoqobka iyo kala qoqobka waayo dadkan hadda dowlad dowladay u heshiiyeen iskaba dhaafee annagana qabiil qabiil iyo qoys qoys iyo jif jif aan isu haysanaa marka dad is haysta horumar ma gaari karo sax soomaalinimo wax ka yar nama deeqi maaya soomaalinimo bas shalay anii qof walba gurigii shaabaysto soomaalimadana shalay waxaan aad ugu farxay gabar Sweden dukaan ku leh sax ayaa waxay sameysay calanka Soomaaliya ayay albaabkeeda suratay sax dalka Sweden dalka Sweden markaasa waxaa la leeyahay gabadhan waxay ka soo jeedaa Soomaaliland aad iyo aad marka waxay tahay sheekadaas marka waxaad arkaysaa Soomaaliga qofka ah in yar mooye badan u weyn Soomaalinima marka Soomaalinimana deeqda Soomaalinimana deeqda wax ka yar inama deeqaan walaalayaal inaga daaya Soomaalinimada horumarkan oo kale aan gaari karnaa baad isleedahay iyo ka fiican ka fiican aan gaari karnaa ka horumarsan aan gaari karnaa waxa waaye hoos yaa naloo dhigin kor aan u soconno hal aan ahanno Soomaali macnii maamul goboleedka iska dhisnaado qof walba deegaankiisi kuwaanba way ku dhaqmaan soomaali maamul goboleedka anaga gadaal aan ka gaarno soomaali waxay tiraa gadaal ka gaar waa goobdumis maamul goboleed maanta cid ka badisa yurub lama arko gaar ahaan Germany tuule tuule calamo u leeyihin xataa kunoolahay hadda maanta tuule tuule calamo u leeyihin 16 ismaamul goboleed magaalo keligeed ismaamul aysan arkaysaa si fiican inaad ismaamushid oo aad maamul gooni aad samaysatid calankaaga samaysatid oo taargadaada aad samaysatid oo xuduuddaada aad samaysatid wax weyn maaha laakiin waddankii haddana waa waddan waa hal waddan waaagu faanaya in hal waddan la yahay marka annaga waxaa naga maqan waxaan rabnaa inaan si qabali ah aan u noqono waddan taas ma dhacayso sax hal baan ahaan doonaa Soomaaliya ayaa ina deeqaysa waad mahadsan tahay aadan runtii waa ku faraxsanahay inaan maanta idhaahdo anoo Sweden Denmark iyo Germany had ku dhexeeya inaan idhaahdo Soomaaliya waa hal adaa mudan insha allah kaasi waxa uu ahaa wariye ama maarkise agaasimayaashii ugu horreeyay ee warbaahinta koonfurta soomaaliya dadkii abaabulay cali macalin oo kasoo qayb galay shirkii dib u soo noolaynta afka soomaaliga mike mxaga ee waddanka Sweden magaalada Porres kasoo qayb galay haatan tiimkii Southern Media Corporation ayuu hogaaminayaa ee shirka kasoo noqday waxayna ku sii jeedaan guryahoodii Germany, Holland, Sweden, Switzerland, iyo Italia. Aad u mahadsan tahay markale. Thank you very much.